أضيع أبجلها وحكود جوين هاي بربري هالجيسي ماشي ودحيس أبدل تلو أبدل ولا يغنى ركاس بربرة إلا حياة جبوتي إلا يمشي اللي يراهدو إن ما هوها تقوى جالة ودول أبجل وحبلن إلا هي أه إن مش سود جنا وعبرن أبجل يرتي أبجل إن ما هوها دتك متق أنا دوك لها إن سود جدون سبتوا الصوماليين واديدين من نمدين واديدين واحد ربطان إن الصومالية كالغيبسان صومالية إن مكالغيبسان ميسو وعبودنا لسود الجنة رتي أبقال لسود الجنة صور رتي ألكينا عيسى متغى رتي ألكينا وحالكينا داود ألكينا خرمتان ألكينا وحالكينا محوها إيشتغ النمك اللي رهد محوها كبالة ألكينا ورسنقين أبقال ألكينا دولك وعدينك متغى دولك مبل هديمة كل فندي عندي قل وإسماعيل عمر قل إسماعيل وإلهي كبق إسماعيل ومتغانا مارتي دتكاس مارتي محوهاي عاد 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 بشي عاد أبتيه عاد أبتيه وطهي هذا ماشى متغانا أو عرب بدن إسماعيل عمر قلو مدهويني سوماي نواب جيسيها محيط هذا كان متغانا لسطر حلا ما ودنا أجنبي يا ماشى هرقيس ما أجنبي نغد بربر ما أجنبي نغد قرمان نغد أجنبي بسم الله الرحمن الرحيم أنا قوة waddo way aniga ah mutana in sudan ka beesha abgal usman aadi aad aan dhawahay marka hadii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan arimaha ugu galbeed ka taagan waxaan u arkaa in muhuha duulan marti qawn waxad gudub ah ay ku soo qaadeen هو ها نكلا يراهن إسماعيل عمر قيل لي مسبيحي إنا كورع إنا كورع إنا كاهن إنا دوغالي أفرت شن تاسلين أيام متوانا مارتي كسوق هذا ورر قبل كسول آدي آدي المتوانا مارتي وحم هاي وانا عمبارين يا دوكاسن وحا إسكالي Soomaali ba iskale waxa dagaalka waxa ku saabsan yahayne waa dagaal Soomaali iyo Soomaali diid ah ninkaas Ismaaciil Cumar Geelo uu yahay Soomaalida diidayeen waxay rabaan inay qaybiyaan oo ay mutaqaana maartay sidii gumeysigii 1884 Berlin shirki Berlin ka dhacay waa Berlin 2 ay wadaan man laga aqbalayo Berlin 2 ma soconayo dulkaas maxuu aha taariikhdiisa markaan dib ugu laabto oo maxuu aha gobolada qoyi madama aniga aan ahay sultanka beesha abgal odagii abgalaha wuxuu ku duugan yahay barbari halgeysa meesha u dhaxeysa abdil tulada abdil wala yaqaana Soomaaliyo noo wala yaqaana isaaqun way yaqaana isuun way yaqaana gudubirsiin way yaqaana dadka deegaankaas degan oo dhan way qaanaan oo mutaqaana Ilaahay ku abuuray dhulkaas barbara ilaa xeebta Jabuuti ilaa iyo meesha la yiraahdo een maxuu aha tagwa jaale waa dhul abgal markii maanta hadii dhulkii abgal ismaan uu lahaa lagu mutaqaana dadka laga soo tarxiilayo oo ummadii mutaqaana maartay lagu dhibaateenayo oo maxuu aha shacabkii lagu xasuuqayo dhulkaas maxuu aha abgaal ismaana u tashanaya abgaalana soo degaya kulliin mutqana waa la tarxilaya ina daba gale dadkii mutqana masakiinta ah oo raxweynta ah soo tarxilay waxa balan ilaahay ah inaan mesh soo dejinayo wacburin abgaal iyo rati abgaal iyo maxuu aha dadkii mutqana dhulka lahaa inaan soo deji doono sababtoo ah Soomaaliyeen waa diideen midnimadeen waa diideen waxaad rabtaan ina Soomaaliya kala qaybsan Soomaaliya ma kala qaybsameyso Soomaaliya waa mid minnimada mid Soomaaliga leeyahay hadii aad minnimada diideen hadii aad Soomaalinimada diideen hadii aad mutaqaana maartay aad leedahay dadka dariska aha oo maxuu aha oo dulbahanti dariska idin laaha aad leedihiin laas aan ka guura ka guuri maayaan adinka guuraya adinka guuraya adinka dhulka abgal degan dhulki abdeel adiga abdeelaha dhulkiisa adinka degan ilaa iyo mutaqaana barbara
ilaahay meesha la yiraahdo maxuu aha ilaahay tag wajale abgala askale waana ka guureysan runta in sheegina haddii midnimada diidan oo Soomaalida diidan Djibouti wala Hargeysa wala Berbera kulli abgala soo dejina iyo wixii Soomaalida ogol ma la idin ka aqbalayo say ku diin kartaa mintaqana Soomaali mintaqana maaratay midnimadeeda iyo wada jirkeeda iyo iyo darsnimadeeda iyo waxa ku diidaysan ma dhex garto كل فند عندي قل وإسماعيل عمر قل إسماعيل وإلهي كبق إسماعيل ومتغنى مارتي دد كاس مارتي محو هاي عاد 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 بشي عاد أبتيو عاد أبتيو أطهي هذا ماشي متغنى أوعي ربدا إسماعيل عمر قلو مدحويني سومالي نوا بوجيسيا وأكب بوجي أريد أن متغنى وأكب بوجيسيا وحال ربينو متغنى مدحوينو متغنى كدق محو هاي لاسعانا كدق إيهد إنو كدق إيهد متغنى مارتي فرماه مارتي دقالك ومحو هاي وذكر واحد سوقاي oo ma waa dadka waabiyeed marka arintan arin laga aamusi karo ma aha arintan arin shisheeye u taala ma aha wala Ethiopia isma taqaan shaqo ku lahayn wala Ingiriis aan shaqo ku lahayn wala Italian aan shaqo ku lahayn wala Kenyan shaqo ku lahayn wala ma taqaan maratay Soomaaliya dadka qaybsaday mi hadana ma taqaan hadana leeyahay garta loo dhiganaya looma dhigay garti Soomaa garta Soomaaliya baa ma taqaan iska leh annaga iskale suldaanka abgala iskale garti inuu mintaqana qaado joojiyo maxuu aha maxuu aha in finnada iyo mintaqana marti iyo iyo umada dabka aad mintaqana kula dhex wadaysan wariyaha isbitaalada buuxsimeen degmada mintaqana isbitaalada mintaqana isin buuxin male dhaawac iyo mintaqana iyo dhimashada xaqee u socotaan madadka mintaqana marti u diraysan maxuu aha qiyaamihi ma haddii mintaqana marti Ismaaciil Cumar Galo markii hubkiigii mintaqana ay rasaasti ka go'day aad haddana mintaqana u soo dirtay maxuu aha hubkiigii dadka lagu sii xasuuqo war ilaahay laga boqo war maanta waa duu birin oo aakhiro joojiy wadankan mintaqana maartay fargelinta iyo sheeyaha mintaqana loo gar dhiganaa iyo qorto loo dhiibanaa hal joojiy wadankan Soomaaliba askale Soomaaliya Soomaaliba askale Soomaaliya Soomaaliba askale Ethiopia shaqo kuma laha walaa igadaan shaqo ku lahayn walaa Ingiriis aan shaqo ku lahayn qabiil kasta mintaqana Soomaaliya waa siiqana meesha deganaya nabad halku deganaado hadii nabad la diido hadii nabad la diido wixii kale la leeyahay joojiy dulmiga mintaqana maartay iyo maxuu aha iyo in wadanka mintaqana maartay dadka sheehaad mintaqana maartay aad u yareysan aad maartay leedihiin kale iyo maartay Soomaaliya xuduud u sameeyo ma hadana waxa la dhahayaan Ingiriis ay maayo xuduud sameeyo ma dhacays taas ma dhacays ma dhacays dulkaas mutaqaana maratay ila berbera ila tag wajale ila xeebaha Djibouti abgala iskale ha waa buudana la soo dejina rati abgala la soo dejina suuq rati la keena ciise mutaqaana rati la keena waxa la keena daawud la keena rar mutaana la keena waxa la keena maxuu aha isha nimanka la yiraahdo maxuu aha kabaala la keena warsigina abgala la keena dulkii waa adinka mutaqaana dulkaas ma la hidinba sayn la yiri mintaqana maratay dadka dariska ha guuraano iyo dulmiga iyo maxuu aha iyo iyo Soomaali diidnimada maxay ahayd nin Soomaali diiday dulkaas ma badignaanayo ha dulkaas abgal Soomaali askare abgal la soo digay asagana mintaqana ka talinaayo wixii midnimo iyo Soomaalinimo go'aan mintaqana maratay oo la shaqeysana maxay tahay dadka mintaqana la soo tarxila dad ma wadan ajnabi ah meesha Hargeysa ma ajnabi noqday Berber ma ajnabi noqday Gormeen noqday ajnabi